sidaan hore u sheegnay qodobada isku dhaxwadnaa si aan u soo koobno markana waxay la soo dhaweeyaan ee xagga gabdhaha gabar ka mid ah gabdhaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee run ahaantii wax badan oo qiimo badan caawil iga sheegay oo halkan ku qoran laakiin ka mid ah dadka firfircoon barnaamijkana marti ah ee maadaama Zakiya ay tiri ee caawa habeenkeedii ma maqnaanay bay tiri marka fadlan ila soo dhaweeya walaashay Najma Fiasco ee magacaygu waa Najmo ee waxaanahay dhalinyaro Soomaaliyeed ee codkeeda haddii noqoto social media ha ama meel walba ku taageerta dhanka xuquuqda bini'aadamka ee sidoo kale tana siiba gabdhaha Soomaaliyeed xuquuqdooda ee waxaan weena wax yar ka hadlo taariikhda dumarka Soomaaliyeed real eh you know dumarkeena Soomaaliyeed kaalin nuucay ka qaateen horta dalkeena kaalin nuucay samaanta ka taagan yihiin kaalin nuucay ka qaadan karaan haddii aan isku dayno su'aashaas intee ka jawaabo maxaa waa qof walba meeshan fadhiyo isweydii su'aal ah hooyaday kaalin nuucay ka qaadato horta hooyaday nolosheeda soo kirinshaheega iyo waxbarashadeed iyo heerka maanta taaganahay kaalin nuucay ka qaadatay haddii ay kaalin fiican ka qaadato adiga maanta qof fiican aad tahay oo dalkaaga dadkaana xub u hurto adiga aad u tahay taas macnaheedu waxa la macna tahay in hooyada dadkeeda dalkeeda wax weyn ka qaad because adey ku soo saartay maanta haddii aan aragno dumarkeena Soomaaliyeed ee qarkooda aragno dalkan wax soo qabtay ee xawataaka ka kow tahay xawataaka markay dircadantay qaadatay gabsaarkeeda qaadatay tir xurnimada Soomaaliya waa inaan soo celiya xilliga Soomaaliya qarax kama siin jirin baahi kama siin jirin dil iyo wax maanta dhibaatada ka jirta kama siin jirin laakiin waxay u dulqaadan was in maamulka ay xitaa u gumaysta haysto laakiin maanta dalkeena xilliga xawataaka joogtay xaaladu ku sugnay xaaladu ku xugnay ku sugan yahay waana sababaha muhiim u tahay in xawataakoon cusub badan ay soo baxaan saddan sano ugu dambeeyay dalkeena dumarkeena kaalin fiican ka qaateen horta alxamdulillaah koox dumar Soomaaliyeed oo qoray weeyto meel weerar tartan ma jirto taas credit-iga horta waa in la siiyo mar walba wixii wiilasheena dunyadan baa dhiseen wixii aabiyaasheena qasaan baa xalkooda raadinayne caruurtii aabiyaasha ka tageen baa korineyne soo marka hooyooyinkeena Soomaaliyeed kaalinta dalkeena dadkeena ka qaateen wax meeshan lagu soo koobi kara maaha laakiin ma aynan hooyooyinkeena anagaba aan guryaha ku ekaano aynan banaan ku soo baxnaa oo maxaa la siyaasadda aan ka qayb qaadanaa oo hoggaanka dalka aan ka qayb qaadanaa oo dhahnaa yes we can do it because who run the world girls isn't it waana sababtaa siyaasadda hadda 130 aan ku leenahay intaas kuma ekaaneen because waxaan u jeedaa gabdhaha Soomaaliyeed aqoonyahanada ee soo wada baxaya very smartiga eh maalin walbana ku dadaalayo in aan tusino dadka dhaheen oo dumar waxaas ma qaban karaan of course we can do it ugu dambeyn waxaan leeyahay siyaasad 130 aan ku leenahay kama intaas kuma ekaaneen because 150 ka badanaa warabnaaba maxaa la hadii aan baarlamaanka 130 ku leenahay maantana 2016 gabadheena ugu horeysay madaxweynenimo oo arday kumaysan guulaysan laakiin waxay tusisay gabdhaha Soomaaliyeed ee madal ku too aniga ka kowahay in wadada madaxweynenimada ee furanta in loo dagaaltamay muhiim tahay isna sidoo kale ugu dambeyntii Zakiya oo caawa meeshan fadhiso iyadana waxaanu tusay in tali ku xigeenka booliska wadadii adoo gabar ay ku furan tahay inaad u dagaaltamay kaliya u baahan tahay ee gabdhaha ka wada dambeeyo aniga ka kowahayna wuxuu buu achieve karan karaa haddii u dagaaltamaan because marnaba hasugan in uu ku imaan karo waa kana awood ay qaado bal ama xuquuqda waa kana alla saa u dagaaltamaan magacaygu waa Najmo xayidan la thank you so much chance ka siisan aad baa mahadsan tahay Najma intay Najma qudbeenaysay qof baan meelaha wuxuu kala ahaa Najma Rwanda in badan booqatay oo dumarku ay baarlamaankan filayo 150 inay leeyihiin marka aanu mahadcelinayna dadaalkeeda